إن شاء الله تعالى هذا الكيغا مبادنا هول أيانو تالا هول بانا سوغيسا ديك مدى مركا ما أهين ميل ديارسن ميل لو أردا ميل إسوغو همباليايا وحايتهاي وميل بوغ بوكتا وباهن دابين وحايدين كعصنا يا دمان سياسيين تا odiyaasha dhaqanka dhalinyarada hooyooyinka iyo bahda warbaahintaba degmada marka si loo daaweyn lahaa in laga wada shaqeeyo anigu waxaan ballan qaadayaa ugu horreynti waxaan ballan qaadayaa gogoshii soomaaliyeed ee reer gobolka shabeelle hoose isku cafin lahaayeen way fiirsan tahay gogoshu way fiirsan tahay reer shabeelle hoose gogoshoodu way fiirsan tahay waxaan cod dheer u jeedinayaa baaq dheer u jeedinayaa dowladda federaalka khaasatan madaxweynuhu ra-iisul wasaaraha wasiirka arrimaha gudaha gogoshaas inay nagugu taageeraan ay inugu garb istaagaan sidoo kale madaxweynaha koonfur galbeed mudane cabdicasiis iyo golihiisa wasiirada iyo dhammaan xildhibaanada waxaan ka codsanayaa ayagana gogoshaas inay nagu garab istaagaan oo inagugu taageeraan cid kasta oo reer shabeellaha hoose gogoshii ay isku cafin lahaayeen waafisan tahay aanaan fidiyey gogoshaasi tusha allahu tacaala waxaan rajaynayaa gogoshaasu reer shabeelle hoose tii ugu dambaysay isku cafinayeen inay noqoto biidni illaahi albaari gobolka shabeelle hoose degmooyinkiisa haddii hora loo sheegay degmada marka haddii la bogsiiyo degmooyinka kalena way bogsinayaan cudurku wuxuu ka jiraa jirridu waxay ka jirtaa magaalada marka reer markow waxaa idinkugu baaqayaa awalan inaad iscafisaan gacmaha iska qabsataan hal cadab ayaan leenahay halkaa cadab inaan wada wajahno aan xaggiisa u jeesanno shacabka reer shabeellaha hoose khaasatan degmada marka waxaan u jeedinayaa inaysan ongolaanin hoostooda dhilqi inuu ku jiraado magaalada marka markii dhilqiga aan iska bixino cadowgaas aan ka bixino degmadii agagaararkeedo magaaladu marka way caafimaadaysaa laakiin intuu dhilqi noogu dhex juro cadowgaas noogu dhex juro aan labirta ku haysaheeno geedaho aan marag beeraha dhexduu ku gambanaayo ma gaari doono caafimaad fiican waxaan codsanayaa cadowgaas in loo ongolaanin cadowga ummadda soomaaliyeed in loo ongolaanin inuu dhexdayna ku dhuumaalaysto inaanan horboodin inaanan garab i gacan siinin cadowgaas dowlad baa la dagaalamaysa adduun baa la dagaalamayaa annaguna dowladdii baan ka mid nahay waa la dagaalameynaa har i habeen waxaan iskugu dardaarmaynaa reer marko iscafis waxaan isugu dardaarmaynaa quf kasta inuu ka shaqeeyo cadaaladda cadaaladdu kaligayga mid loogu baahan yahay ma ahin quf kasta ayaa loogu baahan yahay oo muslim ah inaad dad dulmis iska dhaaf inaad dad xamintid iska dhaaf inaad quf wax ka sheegtid iska daa in si xun aad wax u raadis iska daa quf waliba oo reer marka ah waxaa deeqa cadaalad waxaan ka wada shaqayn doonaa nabad waxaan ka wada shaqayn doonaa amni waxaan ka wada shaqayn doonaa gogol ballaaran ee reer shabeelle hoose isugu yimaadaan inaan dhigno furno si aan u gaarno hadafkayna
si aan u gaarno dowladnimo, si aan u gaarno horumar. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Warkaygu gaaban yahay, war waa noo dambeeyaa, shaqo way noo dambaysaa, way noo bilaabanaysaa. Waxaan leeyahay dhammaan kheyr markuu soo dhawaada, soo dhawaada. Waad mahadsan tihiin, waxaa idinka ballanqaadayaa, waa idinka ballanqaadayaa cadaalad, sinaan iyo horumar inaan ummadda ku hoggaamiyo.